weeryahanka kooxda baariiska <gumori> jermaan ee lionel missi ayaa mar kale rinkoodh kaga saramaray kiristiaano ronaldo oo ay muddo dheer masraxyada kubadda cagta kusoo hirdamayeen missi ayaa xala dhigay rinkood a inuu noqday ciyaaryahanka abid goolasha ugu badan kasoo dhaliyey shanta horyaalo e ugu waaweyn qaarada yurub lionel missi ayaa goolkiisi uu kasoo dhaliyay kooxda nays uu ahaa midkiisii toddoba boqol iyo labaad ee horyaallada yurub wuxuuna dhaafi rinkoodhkuu haystay kiristiaano ronaldo ee haa toddoba yeah boqoliyo hal gool miisi ayaa sidoo kale xalay gaaday ka qayb qaadashada kun gool marka laga yimaado toddoba boqol iyo laba gool ee horyaallada yurub sidoo kale miisi waxa uu sameeyey laba boqol iyo siddeed iyo sagaashan caawimo marka laga yimaado rinkoodhkaas kale ee weyn ee uu magiciisa ku qoray mustaqbalka miisi ee b s j ayaa ah mid aan meel lagu taran karin oo cirka ku shareeran shan iyo soddon jirkan ayaa weli jira ahaan qaab wanaagsan ku jira wuxuuna doorbidi karaa inuu sii joogo yurub oo u ciyaaro kooxo jambiyonsliiga u tartami karaa lionel ayaa lala xiriirinayaa kulaabashada kooxdiisa hore ee barcelona oo uu labadii kun iyo koob iyo labaatankii sabab dhaqaale xumo uga tegey baarsa ayaa la sheegay inay ka shaqaynayso suurtagalnimada ay dib ula seexan karto lionel miisi si la mid ah baarsa missy waxaa doonaysa kooxda alhilaal ee horyaalka dalka sacuudiga oo dhowaan dabaabka laga qaaday inay heshiis rekoord aawa afar boqol oo milyan oo yuuro sannadkii ku qaadaan ay u soo bandhigtaykdc bat v